السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيا لدي لها انتين بمال كستاه يقوم كستاه مقال كي ودي كسو قاريو وحانت كسو دوات تانور وحانت دي كديارني دي قناة السمال الدكتور هي عالم كنتي سخالي وادي كاي مالا يا حرمت التلفشن كي ستار تي في وكولي هاي مقالة ده هرقيسة واركا هدي ربي رالي كان نغضو حيدي لسو عسين دون تا عاني قايا نادا ميرا قضا بدا واركي قانا دي كاي نوكو ودو قدور كرولنا وحاكم دا محكمه gobolka saaxil ayaa xukuntay tahriibeyaal doonayay inay ka tahriibiyaan dhalinyaro xeebaha gobolka saaxil wasiirka arrimaha dibadda somaliland ayaa ka hadlay safarro wadamo shisheeye ku tagay kana warbixiyay siyaasadda dibadda somaliland shirka ismaayo uga socday wasaaradda kalluumaysiga ee maamul goboleedyada soomaaliya ayaa la soo gabagabeeyay telefishanka starna waxa uu warbixinadii ka diyaariyay xaaladda iyo duruufaha dadka danyarta ah ee ku nool ergaaba qayb ka mid ah warka dibadda daawadayaalad warkayga ku maqli doontaan waxa ka mid ah 40 qof oo daad ku dhintay dalka Nigeria kuwaas daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qodobada warkayga aan idinku hayno qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteena wareed percent ka horreysa aan ku nasanno qadar haysiisa